محمود عبد الله يسنجب أبوان كعان كي سوماليا مدة يسوق هيدا بيسيبان كل كل ما ين مدرشان سيلا علاقة على مسار يوغاس كعيسى ين محمود بالمرك هو صورت الدرين كا كورن مناسبة آدي آد بانو الدرين ميا وايو ما أنا أنو سوتش وجن وغاس تدمية تبن شرقة والله دوران يو أنت سعبد كرلو تاجي ليلة يا إله ونادر هرت ما سوتش ودم وحن سوتش وغاس لدور تي وقت هرق oo hadduu labaatan dhal labaatan kubad degmooyinka ugaas ka yihiin ayaan soo joogay oo carreerogad lahayn oo boqortooyo dhaxla saasina ma fiicna ugaaskani waxa weeye mid aan boqortooyadii hore ahayn ama ugaaskii hore oo la doortay oo rag badan laga soo xulay oo loo dhaba galay oo sahanka la isu diray oo la baryootamay ayaa lagu doortay dadna aad baan u daneynayaa xeerka inay dadku qaataan oo ugaasku una noqonin joogto weligii jooga وحويني وي حتى أقاسيه ما دنتان مفت أبوان محمد عبد الله سنقب محاد أمالينا سادات كان ميل بيس غيمي إتوبيا سومالي دي إتوبيا جبوتي سومالي دي كلي سومالي لان لغيمي أدقو جوكتو داد كورنا مي جوغان محا سوچي تيل أقاسيه دا كلي سلا دينتا كلي أقرادة دا كلي إن إسمة دا كلي سيدان لما إن إما كبريهان دب عدبو مدى نيسو أنا سؤالك هو عيني أقول لك اللي لا ويل تدمي تمشي لا واس لك ده يسوع ما ديابتين ويابلها لكن ما لقي يا بيري تري تاي إن أي صور دم يقول لي متك كله هالك بالي كله أي لباتن أي صوت أي سيمار ينقاركود ما يا كانوا بقى وجهس أنت كلا واحد كدم بيا نيال ويكدم بيا نيال أنا واحد قبعة أرد سنت يا سلام أوف أباه ناكل كهربا واحد وين وضع دلتي واسكو أبو واسكو هويو وحلا دحدة جاي دباتوين ما كلا مارنتو sidii sinjiga iyo dhaqanka uu sheegayo waa sidan oo kale horta in la isugu yimaado oo la isbarto oo dadku wada dhaqmaan horta weyn taas waxaan kaleeytaa ta kale waan qiimeeyay waxa weeye waa laga shaqeeyay waxa weeye dadkani dhaqan adag bay leeyihiin ciisihii hadda hadii maanta wax lagu qabsado oo dhana aabba ka ah oo dad layso adiga lagu qabsan maayo anuu baa lay qabsanaya waxba nagama gelin baa lagu oranayaa marka waa dhaqan anuu waan jeclahay in lagu daydo salaadiinteen waa inay ogaato in laga doorto qof kasta oo qiimo badan la dooran karo salaadiin laga dhigi karo suldaan laga dhigi karo ugaas laga dhigi karo gadaar garaad laga dhigi karo malaaq laga dhigi karo maartay dhaxaltooyada ka waran laakiin dhaxaltooyadu de waa ciiso imaka ma dhaxaltooyay wadiga arkay sanad ba la soo xulayay oo niman 4 iyo 4 tan ah oo la yiri waa guurti ama waa gande ay muddo sanada u fadhiyeen oo eegayeen oo inanka yar isday toojirka soo qabteen tan kale dhaxaltooyada waxay ku fiicnaan lahayd inay meel fadhido oo dadka uun kala saarto ee ma aha inay dadka la doodaan ay matalaan ma aha waxa ahayn nin beddeganku xukuma inuu soomaalinimada ku xukumo cid kastaba ha u dhashay laakiin de qolkay kula doonayaan mushaarki oo kula doonayaan siyaasadii oo kula doonayaan hadalkii way ordayaan marka dem ugaasnimada adigu uma daneynaysaa laba qof oo wada wada socotoon baad u daneynaysaa marka waxaad leedahay dhaqankiiba siyaasadii la galiyay yaa siyaasadii la galiyay mar hadduu siyaasadda galada labana wada dhalato wada ordaysa un baatiin maxay laakiin imaka u daneynayaan jabuuti wasiiradeedii baa jooga madaxdeedii saraa joogta somalilan sidaas leeg in gobolka soomaalida etoobiya miyaanayn odhan karayn siyaasad kama marna cali masaarka laftiisa kama marno waxayna uga marnayn waxaa qaybsan xitaa ka soo qaatay reerka ciisaha la yidhaah qaar halkanay degan yihiin qaar jabuuti bay degan yihiin qaarna dihirdha bay degan yihiin wixiina waa isla reerkii ugaaskiina uu ka dhexeeya taasaa horta kalifaysa oo isugu imanaya laakiin kolle ugaaskan waa la danaynayaa muddo dheero ilaa dhowr iyo toban sana ayayna ugaas lahayn sidii ugaas xasan u dhintay deedna in badan bay xulayeen waxaan heesan sameeye ku daray maaragtay toban iyo shan sana baa lagu saadinayo sahankii la diray baa samawada inaad tahay yaa ku soo caddeeyay soo dhowow ugaasow marka yacni waxay ahayd sahan badan bay direen afarta saddexdaa qaybeed aragta somalilan jabuuti soomaali galbeed intaba reerkii waa degan yahay intabana ugaas u yahay saasay u kulmeen ma keentay markaasi ma isleedahay an kugu celiye intaasoy degaan reerku in ma kala le imaka masaa dad beelaha kale aragto beelo badan oo dega baa jira intaba laakiin la odhanayo waa ugaas ninkaasi waa suldaankii dhinaca kililka soomaalida kaasi waa kii dhinaca noo qaabilsanaa jabuuti kaasi waa kii noo qaabilsan dhinacan kale soomaalilan oo kale marka iyagu maadaama mid kale leeyihiin ma laga yaaba inay taasi keentay in muhiimadda la siinayo calimasaarka waa la siinay waa taa weeyeba waxa keenayba waa taa waxaan ku yidhi dee ugaas qura wada xukuma innaga maaragtay ugaasyadii xore horta way dhaameen sidana waxay ahaayeen magaalada uu degan yahay haddii wax lagu bi'iyo
isaga kan noqon jiray maartay een ugaas laakiin hadda qabiil bay noqdeen qabiil bay kala raaceen kolkay doodayaan afkoodaad ka garanaysa inay qabiil kale yihiin bulshada kama ay dhaxbixin ma gaboobin oo meel may fadhiisanin waa ordayaan boqol jir bau talinaya markaan waxaan odhan lahaa waa inay doorashadani socoto oo la xulo wax garab ugaasyaduna ha iska fadhiyeeno si yacni mara tixgelin ah hadda anigu waan gaboobay fanka waxba kama qaban karo waa inaan fadhiisto oo dhallinyartu taliso haddaan idhahdo intaan isku gudbo cid kale ma samaynaysa wax dee dhibkeeday leedahay xukunkii raagaaba dhibaatuu leeyahay ugaasyadu waa inagu raageen waxaan ugu dambeynta doonaya kuweydiiyo balla warran adigu waayahaaga beryahan jabuutad ku noolahay jabuutan ku noolahay waxaan ku noolahay saddex sano marka dibaddii waan la qabsan waayay si kastaaba ha jirto ama dhibaato kastaba oon jirin ba ha la abuuro ama soomaalidu qaarkeed haba ii arkeen inaan qabiil ahay ama meel ha laygaga dhacba ama yaan lay xaal siinin ama ha lay iriyado ama yaan lay iriyanin meeshaasaan ku soo gabaday niyo maxaad hargeysa u ima weyday hargeysaad ku soo barbaartay hargeysaad fankaaga miyaad baqatay hargeysa waxaan u imaamay mid haddaad u tilmaanto aad tiraaa tilmaantoo tiraa wadda beris ma taqaan aan garanay haddaad tiraa warniyo wadda beris ma taqaana haddaad tiraa aan garanay oo ordayo xaydan baa soo galay markaa dhibaatooyin badan baa la sameeyey adduunka maradaha kugu gubatay ma maqasha haddaan hadda aniga uu qoys kale i dhibaateeyo waan gabyi lahaa oo waan hadli lahaa bal adigu hooyada ayaa abaha midna amaan midna cay waxaan doonaya laakiin laakiin dad badan baa idhahdaa waa lagu soo dhaweyn lahaa ruuxaantii markaad eego anigu kowdhi yamyam baa laga sheegan jiray wax waa yimi waanintii way wada yimaadeen giddo dhoodaan wuu yimi kelmadaan diidanahay ma kuu sheegay soomaalilan haddaan tago waxay leedahay maamul waxay leedahay sharci waxay leedahay dowlad waxay leedahay dastuur waxay leedahay askar deedna waxay odhanayaa soomaalilan gaarisutaageeda maxaad ka qabtaa haddaan idhaaho waxbaan ka qabaa waan ka bixi beeshi haddaan idhaahdo ha go'dana beeshii kalaan een yaan ka baxayaa cirroolna waanahay toddobaatan jir baanahay marka inaan iska asduubsado oon dadkaygaa mid walba meeshiisa uun aan ku dhaqaaleeyo oon u tixgeliyo unbaan goostay ee ugama joogo waxbaa lagu yeeli ugama joogo ugamana joogayo hargeysa qof kolku yidhaahdo waxaan dhegta u dhigaa inuu way xun tahay uu ku daro waystilaa dhegta hawey waanas haa waad fiican tahay baan idhaa waayo qofku wuxuu leeyahay waa waddan aan ku dhashay degaanka xitaa laygu tiriyo ay dee arqab iyo ehele iyo seedi iyo abti iyo wax walba yihiin cabdirasaqsalaadiintii waan arkaya imakaad leedahay abtiyaashay oo giddii sultaankaaad ku dhegdhegaysa haa abtiyaashay wey waa abtiyaashay ka awow ka awow ka awow daarad waxa baan ku leeyahay aabbahay qoran baan ku leeyahay marka degaankiina waa isku mid hadduu degaanku kala go'an yahay ciil maad qabteen marka waa dad wax isu sheegala dad waxay isu yihiin isu sheega ayaa ka dhiman dee waana dhibaatooyin badan baa la sheegay anigu horda dhib ima gaadhin oo dee qof qof walba waxaa layga doonaya waan ogahay waxaa layga doonayo waxaa la yidhi ninkii qolo kaluu noqday waa cadho waxaa layga doonaya wax kale layma dhibayo haddaan iman lahaa cidna ima dhibin waan se imanayaa insha allah waxaan se diidayaan walaal su'aalaha yar guricane dadku ilan waa wada boog buu qabaayo dadku waxbu u damqanayaadoo meelaa nabare kaga yaalaano haddaad wax taataabato nin xun baad soo bixi sida soomaalidu runta ma jeclo gorayaa ka dambaysay baan u bixiyey haddaad hadda tiraahdo waxba kaa qaban maayo iska daa imuu diidin baan idhi waa laga dambeeyey baan odhanaya kolkaas yaa ka dambeeyey isaaq baa ka dambeeyey hadda waa isaaq oo dhan ka war yaa ka dambeeyey adin baa yidhi wax kaa qaban maaye marka dadkani waa xasarad xasarad weeye marka aniga in yaroo gabayaan tirinayaa runtii inoo soo gabagabey kolley waqti baan isu helaynaa waan joogaa gabigu marka muxuu yahay haddaad midhaha iga soo qaada gabigu wuxuu yidhi iska idaacadaha hadalka iyo iska aragga maqalka waxaa loo abaabulay afrika la leeyahay itixaan ma gudubtida kaa xidhan albaabku iyo akhriskii dib ugu noqo awlaaddeeda lagu yidhi qof madow aqliba ma leh qaraddii ayaan daran afarteeda baaleed ololba ka kacayo aqalkay dhisaayaan albaabkaa la xadaya arrintay dhammeeyeenna waa la iba kuriyayaa sida igarhka xoolaha maqaar ood la saaraa urse lagugu yidhahda qorbaaba aniga ii dheer
أنا أضيع قلتي أور هو يوضع جلي أفكارنا ورياي هاي دين تيدنا إسلام تاعي أقل كي تسمى ذا يارداع أنا رح نوي هاي وحلا يسوي عن شريمان قرنين أنا وياه وحن إصلاح أنا وكل كي أفر تاج هي أدون كأخر الحين هم بدو وهم بيوجان وحن إصلاح أنا وقبيل كي آمنين لم تيس كل كي أركان المدى لما كودو قين أور كودا صاف النقل وحن إصلاح أنا دين تي أشهادة دي إصلاح المدى دي الله طوبة النقل وحن إصلاح أنا أور كي وذا جيب سدان أباه الصومالي كعبورتو دي سنت أيها وهم بيلهاري وحن إصلاح أنا إن درجات كودا إيو أبوانين تودا إيو أقوية هاجين كذي أذي جابا أكلي مر وحن إلى هذا أقل أقل جاك فوررة مر وحن إلى هذا دجها كأوضلا مر وحن إلى هذا الله كعب سبانشين بريدي إلهي أن كوه بيه أوها أنت هاي وادم هالسنتي ما حبيت وادم هذا مدن ولا خير وخيرات.